보이가 하나 안 넘어나. madaxweynihii hore ee maamulka galmudug axmed ducaale geel laxaaf ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya sanadda 2022 ilaa 2026 munaasabad heerkeedu sareeyey oo xaaf uu kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya duraan axmed faarax xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug xildhibaan hore sakriye maxamuud xaaji cabdi odayaal dhaqan haween iyo siyaasiin kale qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha munaasabadda oo hadal ka jeediyay goobta ayaa waxay sheegeen in axmed ducaale uu qalmo inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya waxa ayna qaarkood ka sheekeeyeen taariikh nololeedkiisa iyo waxqabadka muddadii uu ku soo jiray siyaasadda soomaaliya waa ninka soo shaqeeyay shirkii carta ugu aasaasay horseeda uu ahaay waa nin teedhada carta la og yahay waxa uu ka soo qabtay ee soomaalida isugu keenay dowladda lagu soo dhisay waa nin imbagaatii waxa uu ka soo qabtay la og yahay oo aasaase uu ahaay waa nin caasimadii galmudug in nabad lagu tago oo lagu naaloodo dowladda galmudug ku shaqeeyay oo ka soo shaqeeyey waa nin galmudug gobolka midug nabadda maanta lagu fadhiyo nabadda gobolka midug maanta lagu naaloonayo waa ninkii ka shaqeeyey waa ninkii dhibada u aasay axmed ducaale geelle haddii aan 4 sano kale uu dari lahayn maanta dekedda hobiyo waa noo dhisnaa lahay axmed ducaale geelle waa nin nabadoon ah madaxweynaha waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin intii maanta dhibka ka haysatay soomaali ee ka dhimay waxay ahayd qof waaye araga khibrad leh mas-uula aan hanti u soo doonin dar ilaahay ummadda ugu shaqeeya kitaabka ilaahayna ku maamula soomaali maanta dhaqaale kama maqna soomaali maanta baahi ma hayso keliya waxay leeyihin cid waxooga cadaalad ugu haysa oo cadaalad u siisa oo ugala hadasha sida uu ilaahay yidhi inay dalka iyo dadku iyo ummadda u midoobaan oo cadaalad ka siisa cadaaladuna kitaabka ilaahay bay ku jirtaa axmed ducaale geela waa naqaal maanta xoolo lagama rabo wax lagama rabo qaabil loogu helin ma hayo waxuu maanta loogu helinayaa waa inuu waqtigiisa inta ka hartay oo cibaado iyo cadaalad ku guto cibaadadaas iyo cadaaladaas uu ku gudanayo waxaan idinka codsanaynaa walaalkeen in loogu heliyo annagu codka kuwa bixinaya ma ahin laakiin waxaan kula talinaynaa kuwa codka bixinaya ninka odoga ah wiil lilaho markaad dooranahaydeen laatoob banaanka kala yimi oo inta laatoobkiisa ku qarsaa la dhaqaaqo walaalayaal odagaas soo doortay ilaahay dartiisa u soomanahay beenna sheegi maayo weligeena musharax kamaan hadlin goobtiisa golihiisa waxay soo istaajiyeen aqoontan u leeyahay soomaaliyay xaafba u baahantihin doorta xaaf xildhibaanadoo ku cibaadaysta codkiinna doorta xaaf waxaan ilaahay kabiraa subxaana watacaala maanta soomaaliya oo nabad ah waxa weeyaan waa axmed ducaale oo doorataa waxaan ogaa soomaaliya inuu keenayo waxaan ogahay siyaasadaha kala taagtaaga inuu mideynayo waxaan ogahay inuu abniga ka shaqayn doono waxaan ogahay waana oday aad u aqli badan jinis waxyaalo iga sheekeyn jira markaa xusuusta dhaca dhaqaalaha waqtigaa maloortiido xoogaa madaxa nalka garaaci jiray wax badan u qaba lahaa asagoo dhowr biloo joogo feasibility study deka toobiyo maalkiisuu ku bixiyo waa xusuusta musharax madaxweyne axmed ducaale geel laxaaf oo gabagabadii munaasabadda hadalka jeediyey ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya sanadda 2022 xaaf ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha soomaaliya inuu ka shaqayn doono horumarka guud ee soomaaliya soomaaliya kitaabkaasa kitaabkaasaa noo mudaa kitaabkaasaa noo mudaa ugama jeedo kitaabka inaan maanta sida dadka qaarka yidhaahdo waa la xafidayaa markaasaa lagu dhamaaya kitaabka waa lagu dhamaayaa
عدالتيس ما الله عليه وقتها في الأوهية ما شفته لكن وزيادة وصمالي عاصمة ديادو واتيري وزيادة واميغي واميغي قبولي وحان نلاقي شروع الله سبحانه وتعالى ولوه الشيء وحي الشيء سبولي وحكا سبب الشيء سبولي لوه هنا وشر ولا ريال أنا وحان كالدوانا شربت الوجبنا وهم مرينا يا إلى كيف الدور بقول كيف تسقاش أنا وها وين بتمنى غلاي كنت أجي شيء يا ولد ليش وما يقول تقولي ما هو أنا أنا غلا أنا رميس أنا رميس وهذه أذان الله وين أذان أذان من نوع هرمر إن إلى إذا كنا نجمع أبوهرسن إن نور بس عارف في العين سي أننا نلصق شتى محمد عبد الله بحناني CBA مقدشو.